mid ka mid ah beelaha dega gobolka karkaal ayaa isku soo dhaxulay xubinta u mataleysa golaha wakiilada puntland warbixinta naadiraxmaan xayir ayaa inuu eegaya munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada qardho waxaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka karkaar ay ku shaaciyeen cidda u matalaysa baarlamaanka puntland waxaana xubintaasi isu soo sharaxay sida xafladda ay ku sheegeen cabdirasaaq cabdiraxmaan saalax xafladdan oo ay ka soo qayb galeen beesha munaasabadda qabsatay waxay munaasabaddaasi ugu duceeyeen xubinta ay u soo xusheen ayna kula dardaarmeen in ummaddu ugu adeego si sinaan iyo cadaalad ku dheehanta xildhibaanka waxaa la yidhaahdaa cabdirasaaq cabdiraxmaan saalax insha allah waxaa loo doortay waa xildhibaan ka yimi beesha muuse salebaan waa xubintii labaad oo muuse salebaan waana xildhibaan waxa uu yahay buntland 19 iyo 23 xafladda quruxda iyo qaayaa badan ina ku filmiyey ilaahay waxaan ka rajaynay isagaa mahadleh ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay noqoto tii lagu guulaysto aanu u soo doorannay haddaanu nahay nabadoonnada beesha muuse salebaan annagoo u soo doorannay si mug leh macno leh xulasho leh ka fiirsasho leh marka waxa weeye waxaan ku soo dhaweynaynaa cabdirasaaq cabdiraxmaan saalax xaaji oo ah xildhibaanka la doortay waxaanu keenay nin soo shaqayn jiray ilaa 18 sano falantari ku shaqaynayay 18 sano yuu falantari ku shaqaynayay ama hay-adaha la shaqeeyo ama degmooyin ha ka shaqeeyo ama baarlamaan ha la shaqeeyo ama si kasta u shaqeeya 18 sano falantari ku shaqaynayay dee abaalmarin muxuu leeyahay inaanu maanta u dooranno xilkaa uu qaadi karo oo aanu ku aaminay inaanu u dooranno yaanu abaalmarin u leeyahay isagaan ku abaalmarinay waa soo dooranay haddaanu nabadoonnada nahay waa isla garanay waa soo lafagurray sida nabadoonnada horeba uga sheekeeyeen anigu aa qaasin cabdiraxmaan maxamuud waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilkaas nabadoonnadu sida ay garteen waxay doorteen cabdirasaaq cabdiraxmaan saalax aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa waxaan leynaa hambalyo hambalyo waxaan rabnaa in aad xilkaa lagugu doortay sida odayaashu u sheegeen sidii lagugu doortay iyo xilka waajib lagaa sugaayo inaad gudato baan ilaahay kaaga baryaynaa inaan kugu guuleeyo xilkaas annaguna aad iyo aad baan kugu garab taagannahay waana kula shaqayn doonaa garbahaaga aanu taagannahay awoodda iyo waxqabadka iyo dadnimada ay ka leeyihiin buntland oo la yaqaan baanu u keenay laba xildhibaan baanu labadii midna horaanu u keenay cabdicasiis siciid gacmey buu ahaa ninna waa cabdirasaaq cabdisalaan saalax waxaan nahay dhaqankii muuse salebaan waxaanu halkan ku caleema saaraynaa xildhibaan cabdirasaaq cabdiraxmaan xildhibaan soo dhowow marka hore soo dhowow soo dhowow kuu keenay or ku guulayso wari guulayso ilaah baanu kuu marina guulayso risaaq cabdiraxmaan saalax xaaji oo loo soo xulay waxaanu la leenahay waa ku soo dhoweynaynaa waana ku guulaysanaysaa meel dheerna waa ku gaaraysaa maandhow waxaan doonayaa inaan xilkaa qaato xil harti inaan qaato odayaashii noo keenay xildhibaan cabdirasaaq ilka case waa ku mahadsan tihiin annaguna waa idinka guddoonnay anoo isinkii ahaan hoostan ka saxiixay cabdirasaaq cabdiraxmaan saalax oo xubintaasi loo soo xulay oo munaasabadda ka hadlay wuxuu ugu mahadceliyey beeshiisa xulista ay u soo xuleen xubinta baarlamaanka puntland isagoo sheegay inuu cadaalad iyo sinaan ugu adeegi doono bulshada soo xulatay iyo bulshada reer puntland salaan kadib waxaan u mahadcelinayaa musharaxiintii ila tartamaysay oo aad iyo aad iigu soo dhoweysay markii aanu kala guulaysanay aan xubintiina ku guulaystay dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ka codsanayaa xilka inay u guuleeyaan oo igu duceeyaan in ilaahay la qabto qof kale wax ma qabto kursiga qof baa fariista inay ka codsano inshaa allah wixii nadaamna cabdiraxmaan xasan xayir raadiyahaya telefishinka s b c